weerar culus ayaa la doonayaa in caawa lagu ekeeyo jidan kadib tijaabadii maanta ay sameeyeen milaterigu waxa ayna qorsheynayaan in ay birta ka aslaan oo ay dhulka dhigaan boqolaal askari oo hadda ku qalabaysan lidka diyaaradaha kan taangiyada iyo guud ahaan madaafiicda culus waxaan idin la wadaagi doonnaa afarta aag ee la doonayo in caawa laga galo saldhigga hore ee taliska oog dul fadhiya sarinta iyo sidoo kale guumeys iygoritxaggee ayuu ku dhammaaday dagaalkii dhimashada badnaa ee dhex maray ciidanka milatariga somalilan tirada dhimashada iyo dhaawaca dagaalka ka aloosan aagab dalbeedka gaalkacyana xog ayaan idinkaga soo gudbin doonaa waxaa ka jira in ku dhowaad labaatan ruux ay halkaasi iskaga dhinteen dhinacyada ku dagaalamay xasan sheekh maxamuud waxauu wajahayaa markaan mushkiladdii ugu cuuslayd oo ah koox isbahaysatay oo dalka dibadiisa dagaalkaga soo abaabuleysa waxaana la doonayaa in tigidada loo siibo afar arrimood oo uu doonayo in magac iyo mansab intaba uu ka sameeyo halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa lidka taangiyada iyo sidoo kale artileriga culusna waxaa daabulid markan ku sameynaya xogaga jamhadda halka la dhigayana waan idin soo gudbin doonaa dhambaalka wararka fulowgare qeybta hoosan aragtidaada noogu reeb kuna xirnow wararkeena oo sidoo kale aada ku daawan doontaan xaalada culus <muchas> ee markaan ka aloosan magaalada baydhabo iyo sidoo kale madaxweyne lafta gareen oo albaabada xiranaya markaan haana ku bilowna wararka ugu dambeeya kasoo baxaya gulufka dagaal ee ay wadaan xogoga militariga somalilan iyo sidoo kale isbahaysiga dadka deegaanka ayaa waxay xaqiijinayaan in caawa la qorsheeyey in aaga guumeyseen qofyo geed irid walba iyo mukul walba oo la arko in lagu hubiyo xabad iyadoo weliba ay si gaara ciidankani u doonayaan inay cagta u mariyaan sarinta iyo talisyada ay ku sugan yihiin gootada madaafiicda maanta ayey xogaga militariga somalilan waxaay sameeyeen weerar tijaaba a kaas oo lagu hubinayay awooda ciidanka jooga aaga iyo weliba ka jawaabidda dhinaca madaafiicda waxaana milatariga somalilan ay sheegeen inay maanta qabsadeen gaadiid dagaal oo ay leeyihiin ac c kuwaasoo ay ka mid yihiin gawaarida nooca loo yaqaanaa beebayaasha oo ay wateen jamhadda maamulka ac c ee fadhiga kule sarinta waxaa taliska dib ugu laabtay akhbaar muujineysa in howlgal culusda qaadi karo iyo sidoo kale in aaggan ay ku sugan yihiin ciidan aana iska difaaci karin ciidamada is-aruursadaye ku sugan og waxaana sidaasi daraadeed qorshuhu yahay in saqda dhexe ciidamada lagu dareeriyo afar jiho oo kale ah in ciidanka aagga buuqdharkeen ku sugan ay u ruqaansadaan dhinaca meedeegaanka lagu magacaabo harwanaag iyagoo kaga tillaabaya dhanka jagoori iyo sidoo kale in ciidanka fadhiya dhinaca alool ay u ruqaansadaan wadada aada dhinaca gumeys iyagoo weliba dhabarka dambe kasoo gelaya magaalada gumeys waxaana ciidankaas iyo isku xiri doonaa iyo weliba kuwa ka imaanaya dhinaca iyogoori in laba qeybood ay iska dhigaan ciidamada iyadoo weliba dhinaca docoosha ciidan ka soo baxaa la filayo in ay noqdaan kuwa gud heli ka dhaca isla markaana iyaguna dhabarka dambe kaga xirma ciidamada weeraraya wuer magaalada yagoori militariga dhinaca ya kale somalilan ayaa ka ruqaansanaya oog iyagoo si toosa u wa abaaraya waa marka ay hubiyaan si in ciidamadaasi ay u dhow yihiin talisyadii iyo sidoo kale bartilmaameedyadii loo xilsaaray dhinaca kale xogaga c c ayaa xogta tilmaameysaa in gaadiidka culus iyo sidoo kale beebayaashaba ay dib kaga bixiyeen aaga sarinta oog maadaama dhulku uu uh, roobsaday isla markaana dhoodida ay suurtogal no, si, si, tahay in gaadiidka difaaca adag uusan ku dagaalami karin sidaasi daraaddeedna gawaarida yaryaer iyo weliba kuwa ay ku rakiban yihiin qoryaha sugaga loo yaqaano ayaa lagu reebay aaggan iyadoo weliba ay intaasi sii dheer tahay in gaadiidka qoryaha jiida iyagana la bedelay oo lagu bedelay gawaarida fudud kuwaas oo lagu rakibi doono inay jiidaan qoryaha loo yaqaano artilariga ee ay ka mid ka yihiin da- soddonka iyo sidoo kale jentififka iyo weliba ardifaife-ka iyo qoryaha kale dhanka kalena aanu eegna wararkii ugu dambeeyey ee taliska militariga somalilan kasoo baxaya ayaa muujinaya hanjabaad culus oo ay gaarsiinayaan dhanka a c iyagoo sheegay in dagaalkan uu noqon doono mid wakhti badan lagu sheekeeyo qarniyada soo adan taasoo ay kala jeedaan in khasaare culus uu gaarsiinayo c iyoisbaaigoo dhanka kalena aanu eegna madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa waxauu la kulmaya markan dhabarjibinta ugu cuslayd oo kaga imaaneysa tariskii nabad iyo nolol ee madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo dalka dibadiisa ayaa la xaqiijiya in laga soo abaabulay laba dagaal oo markaan ku furan xasan sheekh maxamuud kuwaasoo kalea in ciidanka taliyayaashooda lacago loo soo diro isla markaana lagu amro inay ka bbaxaan oo ay iskaga baxaan jiidaha dagaalka iyo sidoo kale in la sameeyo qorshe sumcadi loogu sameynayo ciidanka iyo halganka socda waxaa intaasi sii dheer dagaal beleed meelaha qaarkood laga abaabulayo sida aagga maxaas iyo weliba gobolka mudug halkaawo maanta ay ka dhaceen dagaallo culus oo sababay dhimashada in ka badan labaatan ruux worarka ugu dambeeyey ayaana xaqiijinayain isbitaalada gaalkacyo iyo galdogob in la gaarsiiyey in ka badan soddon ruux oo labada dhinac kuwaas oo ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay galbeedka gobolkaasi isla markaana u dhexeeyay labada dhinac xildhibaano kasoo kala jeeda beelaha dagaalamay oo warbaahinta si wada jira ula hadlay ayaa sheegay in dagaalkan uu yahay mid la toonayo in lagu fashiliyo howlgallada xoreynta dalka waxay sidoo kale sheegeen inay jiraan gacmo meelo fog ka hagaya islamarkaana abaabulaya dagaalkan iyagoo ka digay ke in khasaaraha lasii kordhiyo dhinaca kalana ciidanka isku dhafka ah ee dowlad goboleedyada dariska ah ee wadadega gobolkaasi aya ayaa u ruqaansaday sidii ay u kala dhex geli lahaayeen labada dhinac ee diriirto ay dhex marayso magaalada baydhabo ee gobolka bayna waxaa markaan ka bilowday dadaaladii ugu dambeeyey oo madaxweyne lafta galin uu iskaga difaacayo dhinacyada siyaasiyiinta ee doonaya in ay xilka ka marooqsadaan ciidanka ee taliska itoobiya ee fariisinka kule aaggaasi ayuu si deg dega ula xiriidhay wuxuuna ka dalbaday in ay derbi adag ay u noqdaan isla markaana ay ka difaacaan kooxaha siyaasiyiinteda doonaya in ay guriga ka saaraan islamarkaana ay soo gaabiyaan awooddiisa iyadoo dhinacyada sida xogta ay tilmaameyso ay ku heshiiyeen in si deg deg ah madaxweyne lafta gareen looga saaro aqalka madaxtooyada iyo in la qabto doorasho iyadoo la fulinayo heshiiskii dowladda federaalku ay horay ula gashay mucaaradka koonfur galbeed soomaaliya labada dhinac ayaa mid walbaba waxauu ku dadaalaya in uu tiisa meel mariyo iyadoo weliba siyaasiyiintu ay dadaal badan ku bixinayaan sidii awood sharci iyo sidoo kale mid ciidan iyo mid beeledintaba ay gudaha ugu geli lahaayeen magaalada baydhabo oo xilligan militariga etoobiya ay jawaab adagsiinayaan cid walbo isku dayda inay diyaarad kaga soo degto dhamaalka wararka falow garee qaybta hoosen aragtidaada noogu reeb kuna xirno o wararkeena nabadgeliyo